madax dhaqameedka cuqaasha wax garadka waayeelka haweenka iyo dhalinyarada mid ka mid ah beelaha degmada Mayr ee gobolka Sanaag oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay hotel Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa waxay gabi ahaanba meesha ka saareen inay taageersan yihiin xisbiga kulmiye, iyagoo sidoo kalena beeniyey warar been ah oo laga faafiyey kuwaasi oo ku aadanaa inay taageersan yihiin xisbiga kulmiye, waxayna taa beddelkeeda shaaca ka qaadeen in beeshan ay si buuxda u taageersan tahay xisbiga mucaaradka ee wadani, isla markaasina ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbigaasi, iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen daalay jif aqalkii gobolka Sanaag Ceergaabo ee Muusacare waxa ka sheegaya in markii hore markii dambaba ahayn xisbiga wadan dibay ka yaguna yahay Umar Maxamuud Ismaaciil Dibbe waxa weeye anagu wadan aan lahayn war hore mar dambaba beeshu waxay ku tashatay markay ku tashatay oo shirtay oo meday waxay raacday waxay raacday xisbiga wadani tala ahaan markay goosatay inay sidaas ay noqoto xisbigaas oo laba gama maarmaan horena ay ugu jirtay laakiin maanta caalamka wax loo cadeynayaa inay horena ugu jirtay haddana madmadow been laga sheegay beeshu afkan hafriishaa ka rogay waxa la gooyay hafriishaan iska rogayna beesha waxa lagu tilmaamay inay dhamaanteed ay ka tirsan tahay xisbiga la kulmiye kamana aanu tirsanin anagu waxaanu nahay xisbiga wadani xildhibaanka yar oo ka sharaxan yahay marka waxaanu cadaynaynaa haddii aanu beeshaan nahay hore looga dhawaajiyey anna aan sheegay inaanu ka tirsan nahay xisbiga la yidhaahdo wadani dadka intii hadalkaasu gaadhay waxaan leenahay nabar qadar Allah idin ka dhigo hadalka dambe ku seexda oo ku soo toosa reerkuna sidaas ku midaysan yahay xisbiga wadani waxa la yiri dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa meel sii dumaysa oo annagu maaha beeshayadu waxa weeyaan xisbiga wadani sidaasaanu halka cadaynaynaa haddii godob aan kaa galay tolkayga uu ku gees maray maanta aan ka gada baxay guushu waa wadaniye wayaan goolka dhalina cunayaayo mindiina ma haysto waxaa aan la maqnay in hawsha aan garab taagno hantideena aan diibno dhaqaalaha haddii aad tiin gobolka Sanaag waa aragtaan Muusacare bari waa aragtaan inay yihiin oo sheegeen inay yihiin xisbiga wadani xisbiga wadanina maanta maanaan gelin waanu ahan ilaa iyo maalintii la aasaasay wareegno qolada yare laga fakaday habeenkii dhaweyto aadee meel ma tegin iyana waanu ballansannahay haddaanu ballansannahay shirka dambeeta aanu qabsanno waa arki doontaan inay fadhiyaan dhalinyartii beesha oo midaysan iyagoo cadaynaya in aanay wararka baxay ee ku tirikuteenta wax ka jira aanay jirin beeshuna ay hore iyo dibba u ahayd xisbiga wadani islamarkaana ay weliba ahayd beelihii ugu dhidibada u taagay ee maalgashaday xisbiga wadani haddana waxaan leeyahay dadka halkan isugu yimi ee guursida ah ee reer Mayr ah reer Mayr waa badan yahay waxa wada weeye wadani markii horena ahayn haddana ah waxaan halkan ka cadaynayaa inaanu nahay xisbiga wadani waayo xisbiga wadani waa xisbigii dhalinyarada masiirka amba masaalaxada wadankuna wuxuu ku jiraa xisbiga wadani dadii haweenkii dhalinyaradii dumarkii dhammaan Muusacare bari waxaan halkan ka cadaynaynaa insha allah in aan nahay xisbiga wadani gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray gudoomiyaha khabar Yoonis Bari Naasir Cali Jaamac oo dhankiisa sheegay in beeshaasi ka midaysan yihiin taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani waxay taageeris iyo cadeyn beeshay cadeysay inay tahay xisbiga wadani anana saasaan ku taageersanay kula shaqeynaynaa ku eedsanahay inay xisbiga gaareen aan hiir iyo goob la garab taaganahay maantana munaasabadda waxay in la cadeeyo beesha mowqifka ay taagan tahay maadaama uu madmadow soo galay taasaan kula shaqeynaynaa ukaydsanahay oo ay guurtisay u cadeeyeen way inay xisbiga ka tirsan yihiin Barkhad Maxamuud Gadi Bulsha TV magaalada Ceergaabo.